الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وحين كسر احترنا موضوعي سيدال وقارا وحي إلهي كسيه إنه نقض وحبر كيسا عين صوت تقعيدنا وصوت الماني حيالها إلهي آدمها سيه إنه يقيف سمان وحبر كيسا وحبر كالآن. waxaan ku soo mithaalinaynaa tusaale uga soo dhignay xoolaha. waxaan mar labaad tusaale uga soo dhignay cimriga bini'aadamka. haddana waxaynu ka hadlaynaa caruurta. caruurta ilaahay ina siiyay tabaaraka wa tacaala oo nicma ah ayaa waxay u qaybsamaan qaar wanaagsan oo barakaysan oo nafci leh iyo qaar khariban oo aan barako lahayn oo xun. sidee bay ku dhici kartaa inuu waalidka ilmaha dhalay uu ilmihiisa uga dhigi karaa ilmo barakaysan biidhnillaah oo ilaahay xaqiisa guta, xaq addoommada guta, isaga baari u noqda, hadduu dhinto u soo duceeyo, uu ka hormaro qabriga ku anfaca, qiyaamada u shafeeca, adduunyada intay isla nooyihiinna ixsaan iyo wanaag u sameeya, khalqiga ilaahay agtiisana agtoodana ku ammaanaado, nafci iyo wanaag yeesha. ilmo noocaasoo kale ah sidee bay kuugu suuroobi kartaa? dowr iyo kaalinsi adiguma ku leedahay biidhnillaah. jawaabtu waa nacam. allah tabaaraka watacaala wax walba asbaab buu u sameeyey. asbaabtii haddaad qaadato ilaahayna la kaashato waad gaadhi. asbaabtaa waxaa ka mid a kow, marka koowaad ilmahaaga cidda aad nolosha la wadaagayso ruux wanaagsan u dooro. haddaad nin tahayna hooyada caruurtaada tarbiyayn doonta ee gacanta ku qaban doonta waa madrasada ugu horreysa ilmuhu ka qalin jabiyaane hooyo wanaagsan ka dhig. wax wanaagsan ilmahaaga u door. haddaad hooyo tahay ama dumar tahayna ninka nolosha kula wadaagaya ilmahaaga aabba u noqon doona ee tarbiyayn doona ha noqdo nin wanaagsan ha noqdo. micyaarka iyo miisaanka doorashaduna waa inay noqdo diin iyo akhlaaq. wixii kale ay waa hadduu la socdaayo waxaaga wax lagugu daray waa siyaado. waa nebigeennu isagoo macnaha tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay dumarka waxaa loo guursadaa afar mid ka mida loo guursadaa. caadatan loogu xishaa marka la guursanayo inay xoolo leedahay waa loogu xishaa, inay sharaf leedaho reer sharaf leh ka soo jeedana waa loogu xishaa, in ay qurux leedahay dhabana waa loogu xishaa, inay diin leedahayna waa loogu xishaa oo waa loo guursadaa. nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, midda diinta le ku guulayso ooyayna taasi kaa fakanin buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. xoolaha iyo quruxda iyo sharafka kulli waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inay diin iyo akhlaaq leedahay. dumarka ragga loo guurinayo markuu nebigu ka hadlayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyadana wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa raggii gabdhaha guurinaya dumarka guurinaya. rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, adeer fadhiiso, adeer meeshaad fadhiiso, halkaa fadhiiso. wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku kalsoon tihiin u guuriya, bimacnaa ninka aad gabadhiinna siinaysaan ha noqdo nin akhlaaq leh oo diin leh, halkaa ka fiiriya. sidaas daraaddeed waxa ugu muhiimsanaad ilmahaaga u tari karto wax weeyaan iyo tilaabada ugu horraysa in aad ilmaha u doorto ruux wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh. qodobka labaadi wax weeye, ilmuhu markuu uur galayo ood hooyadii kulmaysaan u xirsixid, u ducee, ilaahay magangeliyadiisa geli. waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi, haddii midkiin markuu xaaskiisa u tegayo u galmoonayo uu yidhaahdo bismillaah, magac allaan hawshan ku qabanayaa,
اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا الله الشيطان نقفوغي وحد نقو إرزاق دي عرورتا نسيسنا الشيطان كفوغي سيدا هدو كدو عيو مركو حاسك أقل مونيو حلقا هدي الملقا السيو وليقي الشيطان لبي ما يبو نبي قول صلوات ربي والسلام عليه بركة الآن إيا الشر إيا فسادنا الشيطان بقي مادا هدي بالشيطان كي لقا حفظيو ولد وحو نقونيا نولوشي سبركي سنو وناك سنو محفوظ نقونيا بمجرد مركه يدي آت كل ميسان دعادا آدو دعيسو إلهي كأقبل لكن وحيوب أهنتاي إن لها ليلو تلابد الصدحادي وحوه إلمه مركو رشو وقوري غي مادو ماشا أقوه الرئيسة وحكا قادة إسبدالك كقادان أيو ولابد والد خاصة هو يدا أو إلمه أبدايا وحن نبي قانو تلماما يا صلوات ربي والسلام عليه إلمه مركو رشوه توصنام بو كر رشا فطرو كر رشا لكن فطرة دي سي توصنام تو كر رشا وحا بدلا لوضع رشا ما بدليس هدي يهوديهين مركاس يهودي كرنقا يانو بدليا هدي النصاريهين يكرشتن مركز كريشتامين يانو بدل يانو صدح إله يبلايكو أخرنا هذي مجوس يهين دب عابده مركز مجوس كتلقى يانو بدل يان هذي مسلم يهين دا إسلام مدي سيوحو كل شيء حقاقي بأسي حوچنا ساسا حديث كلقى فهمي وحو نبي كم مثالي صلوات ربي والسلام عليه سيد النف كأرقى إعطى شيء أوركه يدي وحو كصو بحيا إلمها لشيء حولها asaga oo dhameystiran oo sumad lahayn dhag jarnayn oo aan meel ka dhimanayn buu dhalanaya hadhowna kiilahaaba dhagta ka jarayo oo sumadayo oo calaamaynayo sidiisi ka bedelay ilmuhu waa sidaas oo kale saas daraadeed labada waalid waxa la doonayaa in ay yihiin dad hagaagsan oo ilmaha si hagaajiya oo awsan xumaan ka qaadanin midna ogaada walaalayaa ilmaha yarka ah wuxuu faham bilaabayaa مرحلة هراء أو صغير تكُتِرُ أوضن أدوب إسلام وحبو فهمه مر أدوب إسلام ده وحب ما جرنا يو المها مسكح دي سوحب أورورنا يساه وحه يدي أكو أركو وح أبيه أكو أركو وأورورنا يا صح ما تشوابي كره ما سعيلين كره لكن وأورورنا يا هذا ونا مركو جرنا إنه وح براكس كريا وح سمايا وح أركيسا وحي أبيه يو أكو أركيبو تشيلا يا wixii walaalihiisa ka waaweynay guriga jooga ku arkay buu jilaya halkaasuu ka qaadanaya marka akhlaaqda ka qaadanaya dhaqankiisa unuga ugu horeeya iyo bulukeetiga ugu horeeya ilmaha dhaqankiisa halkaasuu kala kulmay sidaas daraadeed guriga hagaaj oo guriga daahir akhlaaqad xun ka hagaaj oo adiga hooyo is hagaajiya oo dad wanaagsan noqda xataa hadaad ibtilaysan tihiin ama midkiin uu ku ibtilaysan yahay dhaqamada xun xunka qaarkood ilmaha hortooda ha ku sameeynin ilmahaaga hortiisaad qaadka ku cuntaa inay hagaagaan dhawaad rabtaa ilmahaaga hortooda sigaarka ku cabtaa inay hagaagaan dhawaad rabtaa ilmahaaga hortooda adii hooyo isku laysaanood isku caydaan inay hagaagaan dhawaad rabtaa ilmahaaga hortooda ku fashilantihiin markaasaad rabtaan ilmihii inay idiin hagaagaan say ku soconaysaa waa sidaas daraadeed xataa haddaad ibtilaysan tahay oo dhaqamada qaarkood ku ibtilaysan tahay banaanka la aad ilmaha hortooda ha ku samayn arrintaasi waa arrin muhiim ah in ilmo barakaysan ilaahay kaaga dhigo qodobka afraadi wuxuu yahay ilmihii markay gaadhaan xilli waxbarasho waxa ugu horeeya ee ilmahaaga qalbigiisa galaya iridiisa garaacaya ha noqdo ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka ah ملك له هلا آذن يا حنان هذا عرورت إيه إسكول كفصل هذا هوس إيه قعنك لمركز جلس كبوتي القرآن كي ربي المها سي قلبي جي سوحة أجوه الرأي A B C D أي نقطة إيه صور الله صوره معك في لزادك هذا الكربي باب بركة سن سيد ربي قرآن ككوشة جي كتاب أنزلناه إليك مبارك وهذا البركة سوي وحا إلمها قلبي سجل وجوه الرأي قرآن كهالنقطة قرآن كابرت تعليم وكذا هي ما تشروا تعليم كمهم سنة ما تشرت قرآن كهبرت
macnaha quraanka ha barto, kadibna intaayuusan ku ekaanina ilmaha ha la baro waajibaadka diintiisa, ha la baro sidee buu rabbigii ku caabudayaa, see buu ku caabudayaa, maxaa gaalnimo ah, maxaa islaamnimo ah, maxaa sunna ah, maxaa bidca ah, maxaa taaca ah, maxaa macsiya ah. Ilmaha waa inuu diintiisa garanayo wey. Xaaladda iyada ah ee ugu horreysa, marxalada ugu horreysa, kula dadaal tacliintiisu inay noqoto inuu barto allihiisa iyo aakharadiisa iyo siduu addiinkiisa u noolaan lahaa. Marka xigtaay, haddii aad iskuul geynayso ama madrasa geynayso, iskuulka iyo madrasada aad geynayso ha noqoto mid aamin ah. Wanaaggii uu horey u soo qaatay inay u siyaadiyaan mooye aan waxba ka dhimaynin. Haddiise laakiin ilmihii aad soo tarbiyayso marka dambena aad gacan gaalo gelisood iskuul gaalo gacanta u geliso, dad mulxidiinoon diinba lahayn baad iskuulkooda gacanta u gelisay. Caruurta uu iskuulka la dhigto iyo iskuulka iyo bii'adiisa dhan wax diina kama qaadayo, waxoogaagii akhlaaqda uu siiyo soo bartayna way ka fasaadinayaan. Ilmahaasi wuxuu noolaanayaa marka ugu horreysaba su'aalo waxaa ku bilaabanaya uusan ka jawaabi karin, waa yaryah, maskaxdiisi iyo garaadkiisu weli ma bislaanin, inuu wax isgarab dhigo kala rajaxo weli ma gaadhin, waa wareerayaa. Marka wuxuu leeyahay, war wixii aabbi iyo hooyo ku soo bareen miyaa saxsan, mise waxaan iskuulka ka jiraa saxsan? Waa wareerayaa. Marka waxaa laga yaabaa halkaa inuu ka bilowdo ilmaha inxiraafkiisa iyo khadkii hore intuu ka leexdo inuu jid kala qaato. Adigana waxay kaaga xidhan tahay, waxaan rabaa ilmahaygu inuu buundooyin sare keeno, iskuullada ugu magacroon ee darajaadka ugu sarreeya waddanka helaan rabaa ilmahaygu inuu halkaa ka barmooso. Tayib, gelisay, ka soo bax ilmahaagiyo mulxido ilaahay inkirsan oo aakhara inkirsan oo adiga waalidnimadaadii aan wax badan u haynin ayaa kaaga soo baxay, lacag badanna waa kaa baaba'day, ilaahiisiina waad garab marisay, aakharadiisiina waad fasaadisay, adigaasaa u galaya ilaahay hortiisa u diyaar garow. Su'aashaasaad uga jawaabi lahayd. ilmahaaga meel aamin ah, gacan aamin ah, meel uu wax ka korsado waajib ku saaran waa. Qodobka xigaay wuxuu yahay, ilmaha si uu ilmo wanaagsan oo barakaysan u noqdo, deegaanka aad degaysa iyo cidda uud la darsaysa ha noqoto iyadana dad wanaagsan, caruurta uu la soconayo ha noqoto caruur wanaagsan. Iska dhaaf caruurta yaryarkee, maskaxdooduba bannaanta, cid walbana wax ku shuban karta iskaba daaye. Xataa dadka waaweyn baa qur'aanka iyo sunnadu inoo sheegeen ruuxu dariskiisa ayuu ku diin yahay, mujtamaca aad la nooshahay baa ku saamaynaya, xumaantiisuu ku siin, wanaaggiisana waxbuu kaa siinaya. Sidaas daraaddeed baa dadka waaweyn shareecadu waxay amartay meel wanaagsan deegaanka raadsada, daris wanaagsan raadsada, mujtamac wanaagsan raadsada. Maxaad umalaynaysaa marka caruur yaryara, caruur yaryara, ilmahaagii baad qaaday, badweyn baad ku dhex tuurtay, dhul gaalaad geysay, markaasaa waxaad leedahay doonaysaa yaa jaamacaddii waa ilxaad, jaamacad ilmuhu dhiganayo ilaahay baa lagu inkiraa, diini ma jirtaa lagu dhigaa, falsafo waxaa lagu dhigaa ilaahay aakharaba inkirsan, iskuulkii sidoo kale akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo waxaa lagu dhigaa, liwaad iyo qashin baa lagu dhigaa, mujtamacii waa fasaadsan yahay. Meeshii uu fiirinayo social media-ihii iyo telefishinadii kulli qashin baa ka socda. Billaahi calaykum, ilmo yar oo aan maskaxdiisu weli bislaanin oo meeshaa lagu tuuray maxaa ka fili kartaa wey? Marka ha qariibsanin, hala la yaabi marka inuu soo baxo asagoo kule ilaah wax la yidhahdo ma jiro, asagoo kule aakhara wax la yidhahdo ma jiro, asagoo adigii soo koriyay laftaada wax xuquuqa aan kuu ogeyn inuu soo baxo oo professor noqday, hala yaabin marka adaa halkaa mariyey, adaa jidkaa mariyey. Waxaa loo baahanyaa ilmahaaga mujtamaca iyo bii'adu saamayn bay leedahay, meel wanaagsan ilmahaaga u raadi. Ama inaad mawjada ku dhex tuurtaa is-ilaali tidhaahday wax soconaya maah. Qodobka xigaay wuxuu yahay, loo baahanyahay inaynu qaadanno ilmaha keliyata waxbarid ma ahee, waalidku waa inuu ka warhayo oo la socdo oo tarbiyeeyo oo waxa diintii khayrka uu u sheegayo isku dayo inuu ilmuhu sameeyo iyagoo yaryara. Waa ka nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, caruurtiina salaada bara, yaa salaada amra markay 7 jir gaadhaan. 7 jir mukallaf maaha,
toban jir markay gaadhaana ilmaha salaada ku garaaca haday ka tagaan meesha ay seexanayaanna kala geeya oo wiilashii gabdhaha isla seexinina lissa waa yar yar maxaa salaada loo amrayaa oo loogu garaacayaa calashaan inay sii tababartaan baa la rabaa maxaa loo leeyahay meesha jiifsanayaan u kala qaadoo kala durkiyoo kala fogeeya calashaani waxaa laga yaabaya inay xumaan isku bartaan waa taxadar waxaa la doonayaa marka caruurta inaad adigu la socotood ka warhayso soo kaxe masaajidka keen majaalista cilmiga ha kula fadhiisteen wanaagga bar xumaanta ka celi si camaliya la rabaa caruurta in loo tababaro la baragsgareeyo maxaa yeelay macluumaadkii aad maskaxdiisa ku shutay in la camiliyeeyay u baahan tahay camaliyeynta iyo tatbiiquna waa mas'alo kale waa mas'aladaa nabigeennu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadh xijaab ku kortay oo yaraanteedii la xijaabay oo la asturay oo xishaad lagu barbaariyey markay weynaatana xishoodkii iyo wanaaggii ay ku barbaartay ilaashanaysa wiil yar oo sidoo kaleeto alla yaqaano diin iyo akhlaaq lagu barbaariyey markuu weynaadana wuxuu noqonayaa ilma ilaashan buu noqonayaa sida qaalibka ah sidaas daraaddeed ilmaha waa inaad tarbiye iyo si camali ah uu waalidku uu uga warhayo uuna u amro waay waxa ugu dambeeya ilmahaaga asbaabta waxaa ka mida inaad ilaahay u barido sidii markuu uur gelayayba aad ugu xirsi xidhay oo ilaahay aad ugu bariday noloshiisana ilaahay u bari ilaahu ii xifdi ilaahu ii barakee ilaahu fitanka ka ilaali ilaahu ii hagaaji soo maaragtay maxaa yeelay sida qur-aanku inoo tilmaamay xataa idaa balaga ashuddah wa balaga arbaciina sana قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إله إلمها إيها جاج إله عروت إيها جاج محايا لي دعاء والدك إلمه سأدعيه وحي كم التهي دعوينك إلهي أقبله دعوينك ألا سوعي للنبي كم marka caruurta kula dadaala inaad u ducaysaan intaasoo dadaal iyo tilaabo ah markaad qaadato kadib ducadan ha ka halmaamin ilmahaagu sidaasuu ku noqonayaa ilmo barakaysan ilmo khayr badan ilmo aan shar yar ama shar lahayn ilmo naaficoo nafci lahoo tayiba sidaasuu ku noqon karaya haddii kaleeto waxaad dhalaysaa oo kaa soo baxaya wax adigii laftaadii aad mustaqbalka tidhaahdo ilaahu habeenkii uur gelahay maxaan isaga seexan waayo maxaa ii geeyey shiriir buu noqday mufsid buu noqday lafihiisana aan u roonayn khalqigana aan u roonayn adigana aan ku roonayn yaa dhalay caruurtan yar yarka ah jidadka taagtaagan ee dadka tooriyeynaya yaa dhalay aabbihii hooyo muslimaa dhalay caruurtan dhiigga daadinaysa ummadda baabiye eber ka dhigay yaa dhalay dad qoys muslimay ka soo jeedaan caruur badan oo mulxidiin ah oo ilaahay aakharaba inkirsan yaa dhalay dad muslimiina dhalay waalidkiibaa mas-uuliyaddiisa gabay hadduu gabayna natiijadaasaa soo baxday ilmahaaga suu u noqday ilmo wanaagsan oo barakaysan dadaalkeedii la imow ha noqonin uun intaad ilmo dhashay inaad foofiso xoolahaaba markii la foofiyo la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa waraabaha iyo dugaagga laga ilaaliyaa ilmo inta la dhalay faraha laga qaaday kadibna wanaag laga sugay ma aha dhaqan waalid muslim ah waa dadaal joogtaa khaasatan marxalada maanta aynu joogno iyo xaaladda aynu maraynahay xaalad sahlan ma aha dadaal baa loo baahanyahay si ilmaheennu u noqdaan ilmo barakaysan sallu wasallimu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin allahuma salli wasallim wabaarika calaa cabdika warasuulika muxammed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina warda allahuma can alsaxaabati waataabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin allahuma ina nas'aluka alhuda waaltuqa waalcafaafa waalghina ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك No, no, no.